بسم الله الرحمن الرحيم وحان كعود سنية ددوينها سومالي لان مال كستو اي جوغان ان اي اسو دعيان مدحوينه اني احمد محمد سيلانيو وابو دوبي آد ياد وحان وصدي ان اما كا لمودينو كسو رينايو دتنا الهي وحان ورشين ان اينو الهي عافي ماد سراعنا ودق دقا انو الهي سيو waxa laakin mucjiso ah oo la yaab leh oo reer Abu Dhabi oo dhamee la yaaban yihiin in qoyskiisa haaskiisa inay la joogto la gareen xog hayntiisu inuu la joogo la gareen wasiirka arrimaha dibadda inuu la joogo la gareen laakin waxa intaas oo wasiir inay maxaad ugu yimaadaan أبو دبي هدالا دي أوغو سرية أوغو قالي سنة أي كو غالان أي كو تمشليان إن أي ديارة دي فلاي دبي أي بيزنس كلاس كي فيس كلاس كي أي إسكو سو ودم حايد حاضريان لعقت أي سيدا أوغو تمشليان يان أي كو دو فيان وحاويان أشورتي مساكين تلغ أوروي إسلان تا خطرة دو كو يبي نيسا إم عيشة دي إركا لغو جيي ee sixir bararka lagu sameeyay ee arurteedii waxa la waxay siisay la ashuurti yareed ee laga qaaday waa waxa Abu Dhabi iyo Dubai lagu tamashleeynaayo ee hoteelada 7 star ka ee ugu maxay ahayd qaalisan loogu jiro sabab alla sida loogu jira lama garanayo waxa mucjiso ah oo yaaba bishii 16kii Juunbaan aanu halkan ka baxay fly Dubai baan raacnay waxa fly Dubai la socday madaxweynaha Axmed Maxamed Siilaanyo iyo xaaskiisi wasiirada maaliyadda Samsung iyo inanteedii iyo asxaabtood iyo qoysas kale oo ay wada guurayaan waa yaab iyo fajac rabbi wadan aanay maxay ahayd intaas oo qof tamashludooda qaadi karayn oo dadkoodu u baqtiyaya oo abaari ku dhacday oo sixir barar hayo oo cudurro maxaa hayd dad ay u dhinteen oo dawooyin ay waayeen ina la keeno inay ka haystaan caruurtoodii iyo qoysaskoodii iyo asxaabtoodii oo business classki fly Dubai la isku wada shubo oo la raaco oo ay waxa soo dhameey ay haddana hudheela doonayaan oo hudheela ku degayaan oo haddana la doonayo inay wasiiradina ugu tagaan oo ay wasiiradina ay maxawdheeladii ay galaan oo waxa soo dhameena ay tahay waa ashuurti masaakiinta laga ururiyay waa nasiib darro inagu habsatay waa nasiib darro in haysa waa axmaqnimo iyo dad aan u nahayn dadkoodii iyo dalkoodii yaa looga tagay Soomaaliland intaas oo wasiir madaxweynaha naf kuma hayaan oo den naf kuma qaban karaya ilaahay subxaana wa tacaala caafimaadka iyo xanuunkaba haya laakiin ay sidii malaka mowtka ay u dul taagnaadaan wax weyn waa mid ajiiba oo ummadii oo dhamiya la yaabtay oo qof waliba isweydiinayay war Soomaaliland yaa looga yimi war Soomaaliland bal yaa looga yimi intaas oo wasiiro halkaa isku yimi waa mucjiso maxaa waxa leeyahay reer Soomaaliland oo maanta waxa maalin dhow bilaabmaysa kaad bixintii inuu qof waliba uu kaadkiisa qaato oo uu maanta isbeddel caafimaad qaba oo ilaahay aynu ku weydiisanaynaa inuu cawjud uu maxay ahayd raxmaad raxmaanku ina siiyo isbeddel wanaagsan oo maanta fartiina ku dooran kartaan kaadkiina qaata isbeddel doonta xisbi keeni karaya oo idin naxaya oo caruurtiina u naxaya oo mustaqbalkiina u naxaya oo shaqo idin abuuri oo idin ka saari doona maxaa hayd nasiib darradan inagu habsatay fartina ku doorta kaadkiina qaata wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.